soomaalidu waxay maqleen qashoweyn bay maqleen wallahi arkay habeenkii lagu dhaxligo aaradda wuxuu ku wataa gusaska ugu weyn aaradda wuxuu ku wataa wax gusaas camal un gusaas uu kala qaadmaya afka deetana markuu kugu yaaco biyihiisa qodaxay wataan geesuu kaa durduraa adiga dhanba waad hamburaysaa sidii wax biyo kula qudaateen camal soomaali maxamed guska gusaska ugu qiimaha badan waa guska caatada xididada miiran ah kan ugu weyn annagaa soo aragnay waxna weydiiya magaalada waan sii gudnayna wareysta annagaa kustuumada soo xanu soo xanuunteena warnaaato warna maqla ya allah warkeena qaata guska dhuwan ba an maanta ka sheekaynaya guska macaanka badan waa kan caatada eh su'aalihiina soo